Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah gobolka Muroodjeex uga bilaabay kaad qaybinta codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland. Mas'uuliyiinta komishanka qaranka iyo kuwa heer gobol ee gobolka Muroodjeex ayaa soo kormeeray goobaha ay ka bilaabatay kaad qaybintu, waxaana fariin u direen shacabka inay ka faa'iideystaan muddada ay socoto kaad qaybintu. Maanta oo ay bishu tahay 12ka bisha 6aad 2023 waxaynu bilownay kaar qaadashadii wajiga labaad ee saddexda gobolada dambe oo kala ahaa Togdheer iyo Muroodjeex iyo Sool. Gobolka Muroodjeex guud ahaan si wanaagsan bay saaka uga bilaabantay, waxa caqabadeyna ma jiraan. 68 goobood oo kaarka laga qaadanayo oo guud ahaan gobolka ka kooban yahay si wanaagsan ayay u bilaabantay, gaar ahaana caasimadda Hargeysa oo nimanka ku sugannahay goob ka mid ah goobaha kaarka laga qaadanayo si wanaagsan oo habsamay ayuu socotaa. Waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha kaarkooda qaadanaya, dadweynaha xaafadaha sabaabulay iyo iyagu wacyigelinaya ee hawsha fududeynaya. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa. Wax caqabadaa ama wax turunturooyina ilaa hadda ma jiraan. Ilaahay sahay noogu wado. Maanta oo ay bishu tahay bishii 6aad 2023 waxaa bilaabmay wajigii labaad ee kaar qaadashada ee saddexdii gobol ee ugu dambeeyay Muroodjeex, Togdheer iyo Sool. Marka waxa weeyaan si fiican oo habsami labay runtii u socotaa, alxamdulillaah. Wax ilaa hadda xunina ma jiraan. Dadweynuhuna si fiican bay runtii u soo baxeen oo maalintii koowaad iyadoo lagu jiro haddana kiyuyada waad aragtaan iyo say u shaqaynayaan. Waxaan codsanaynaa dadweynuhu inay isu dulqaataan, kulley kiyuyadu way dheeraanayaan. Waqtiga waxaa laga yaabaa cadceedu inay kululaato, mararka qaar roob da'o. Marka inay u dulqaataan kiyuga dheer ayaanu rajaynaynaa. Dhallinyarada ka shaqaynaysa goobuna aad iyo aad bay u dadaalayaan, iyaguna inay dulqaataan, ay dadka u sabraan, wixii ciladay ku yimaadaan ay si fiican ugu baaraan, wixii ay xallin kari waayaan ay degdeg ugu gudbiyaan TOT-yada iyo call centerka si degdeg loogu saxo intay hawsha inoogu socoto. Markaasi weyn bay inuba kasi sharaf leh bay inoogu socotaa. Insha allahu tacaala waxaanaanu rajaynaynaa sidaa inay inoogu dhammaan doonto iyo si sharaf leh dadku ha ka qayb qaataan. Wax waqtiga aynu haynaa waa 10 cisho oo keliya oo maanta ay kow tahay. Dadka waxaa lagu yaqaanaa inay maalmaha u dambeeya un soo yaacaan oo ay meesha buuxiyaan, laakiin sida ugu dhaqsaa badan inuu qof waliba aanu waqtiga sii sugine uu u qaato ayaa muhiima uu waqtiga u ilaaliyo. 10 cisho markay dhammaatoona wax dambo lagu daraya ma jiriyo, meel dambo lasii dhigaya. Marka inaynu intaa ka faa'iidayno ayaa aad iyo aad muhiimna mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadnaqayaa. Waxaynu hadda joognaa goob ka mid a goobaha caasimadda Hargeysa ama ka mid a gobolka Muroodjeex 68 goobooda. Runtii si fiican bay u socotaa. Waxaan u mahadcelinayaa guddida xaafadda oo guddoomiyahooda, guddoomiyaha degmada, guud ahaan komishanka ila socda, shaqaalaha ka howlgelaya goobaha ama especially goobtan, guddoomiyaha gobolka Muroodjeex. Runtii maanta waxa weeye way noo bilaabatay, waa 12-kii bishii 6aad 2023. Durba maalin baynu hadda haaf maalin bay naga tagtay. 10 maalmood oo haysan 9 cisho ay noo haray. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha guud ahaan gobolka Muroodjeex inay kaalarka si habsami leh u qaataan, waqti siiyaan mataqaanaa dadka waayeelka iyo dadka itaalka daridka tamarta safafka hore ha la geliyo, hooyooyinka oo aabayaasha dadka mataqaana dhallinyaradu had iyo goor iyagu ha sugaan waayeelka, waayo waqti badan ma taagnaan karaan. Waxaan leenahay insha allahu kaalarka aan qaadanno, kaalarkaasi waqtigooda aynu mataqaanaa wada qaadanno, yay kaalarku inaga noqon, yay kaalarku dib inooga xoroon. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha loogu dadaalo oo kaadhka la qaato. Waa kaadhkaynu kaynu rabnana ku soo saari lahayn, kaynu diidannahayna ku ridi lahayn. Haa, jaanis fiican baan haysanaa, 10 cisho waa haysanaa, dul maalin bar bay naga tagtay. Guud ahaan sida ay sheegeen komishanku waxa weeye 3 gobol oo u dambeeyaba hadda inoo socda. Xamse Xayid, Warkalanta Afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكلمش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها